adigu asaka aroornimadii hore waxaa naloo sheegay in dagaal uu ka dhacay meeshaas oo muddo la isku hor joogay. In badanna ergada iyo maxay hayday xaaladdu ay gaaraysay labada dhinacba maxay hayday ay socotay, taas oo maaragtay aan awood badanna aan la saarin. Runtii annaga haddaan ka nahay ka caafimaad ahaan, saaka markii waa gubariyey aanu shaqadayda usoo rooxnay, waxaanunimay MCHka deegaankaas oo ah isbitaalkan dee meeshaba ku yaalla. Waxaa naloo keenay dhaawac iyo meyd aroornimadii hore. Runtii dhaawacyadu way sahlanaayeen, laakiin meydku nin buu ahaa. Adigu marba xaaladdu waa kasoo daraysay, dhaawacu waa isaga socday. Inkastoo dhaawacyadu ay aada u sahlanaayeen oo ay dhaawacyo aan maaragtay ubucda iyo madaxa midaan ku odno lafaha iyo maaragtay murqyada wax noocaasa, raggaas intoodii badnayd alxamdulillah way fiicnaayeen. Gurmad iyo gargaar fiicana way heleen, dhakhaatiir badan oo neersina meesha ay joogeen iyo kuwa noo yimi oo deegaanka u dhashay intuba maxay haday gacan iyo maxay iska geysteen gargaar toos ah. Raggaas wixii liitayna waynu gudbinay gobolka Sool ayaa loo gudbiyey, wixii kalena deegaanka ayaa maxay haday weli lagu daweynaya, waana wada ladan yihiin. Aamina, waxaad ii sheegtay in saaka aroortii ilaa gelinka dambe aad sameynaysaan adeeg aad u fidinaysaan dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkaasi, bal waxaad iga warantaa adeegyada aad fidinayseen maadaama halkani ay xarunta caafimaadka keliya ay tahay? Intaan caafimaadka xagga aanan u gudbin, waxaa weeye adeegayagu wuxuu ahaa mid aanu markiisii horeba, maadaama aan meesha dhaqtar kale oo weyn uusan ku oolin, annaguna aan helti booska deegaanka MCHba uu ahaa, waxaanu isku daynay in aanu helno dadka marka xaaladda taagan, markaanu aragnay in aanu diyaarsano wixii kasta oo loo baahnaa oo dawooyina sida dhiig-joojinkeeda wixii emergency-ga oo dhan lagu qaban lahaay oo dhan. Dhakhaatiir celcelis iyo dhakhaatiir waaweynna way noo yimaadeen. Halka hawshu waxay maraysay in dadkaas maaragtay la seefgareeyo, intii awoodeeda dawana waanu haysanay, inkastoo dawadu markii dambe ay naga go'day, haddana maxay ahayday aad iyo aad waxaa noogu soo gurmaday wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka Sool. Masaafo badan baa dhaawacaasi laga soo qaadaya marka qofku wax gaadhaan, bal ka waran qofka dhiftaa uu soo marayo inta dhaawaca raf badan baa ka sokeeya, bal iga waran iyo meeshaasi marka uu qofka laydin keena xaalkiisu siduu yahay. Safaad badan oo wadadii oo raf ah, buuraley, togad, wax walba reeg dhiig baxayo, dee intaa wadadaa taraaga intaa la eg lasoo wado waxaa la keena iyagoo wada liita oo dhiig baxay ama maxay ahayd xaaladoodu ay SOS tahay. Alxamdulillah, halka kan dee gargaar intaan u fidin karnayn waan u fidinay, daawooyinna waanu la helay, dabadeedna wixii markaa aan aada uga yaabnay markiiba maxay ahayd waa iska gudbinaynay, gargaar maxay ahayd ambalaasiya iyo daawooyinana waanu helay. Marka goorma ugu dambeysa hadda laydin keeno dhaawac soo gaadha xarunta caafimaadka ee degmada Boocaame maadaama dagaalku waqti badan soconayay? Dhaawaci ugu dambeeyey waxaa naloo keenay lixdii galabnimo, markii salaada maqrib aanu tukanaynay ayaa naloo keenay. Labadii nin oo u dambeysay, labadaa nin markiiba waanu gudbinay, si nabadgelya ayaynu ku tageen gobolka Sool iyo dhakhtarkii maxay helaynaa. Caafimaad ahaan fariinta aad diraysaan maadaama dadku ay yihiin dad ehela? Ka caafimaad ahaan iyo deegaan ahaan ba anagu haddaanu nahay beesha deegaanka kan ama maxay ahayd wasaaradda ay caafimaadkaba u matalaya, waxaan dadka farayaa ama labada dhanba in maxay ahayd dhibaatada dagaalka ee maanta geerida iyo dhimashada iyo maxay ahayd naafada leh in la joojiyo oo lagana gurmado, dhan walbana maxay ahayd caqli badan laysu celiyo, labada dhanna maxay ahayd loo kala taliyo. Waxaanuna u baahanahayna weliba aada iyo aada aan u danaynayna codsanayna in maxay ahayd gargaar gurmad degdeg ah oo nabadgelya la kala dhex dhigo.